ووحش قرا لوgu talagalay dhamaantiin ma ku faraxdeenay sheegabal haddana teamka heesaha ayaa gudaha u soo gudbin doona tender gas waxayna sawaxna ma sameyn karnaa dhamaantiin ii sheega asugaysa ku dhufay dhaqso ها هوي مر لبعضها وانا من الله هرنتي واي انيغا ايماناي هدا فول قاريق الصعور يا سيدان محط صوميني لكن قال قاريق ورك بدني قدا قاريق رقصو جيه أديك محط صومينيسا سيدان وقلد وكبريا أبا سيدان هايقو صوميني النوم أبا إلا هذا الله إلا هذا جيه نظام أوفدي سيدان أنا يقوم بفلنا جي أديك سيدان محدو سمينيسا سيدان وقلد محاكا قلدنا أديك كنت كل شيء يا واحد قلدان ملهن وخبرشة هذا مهم أي كوتها برينا امتحان على هذا أديك أنت تاسك ما فكريس محاكو فكري ويانيك يستو قدام بس 6 مليون أو فيوس يا ضابطي ما قياس كرتا مركا باي 6 مليون يشك واو 6 مليون دنا 6 مليون هذا دعوتي حتى ما حكى قال هذيك 6 مليون أنا براتيكا يقادرنا الصومال بريني بوسكو دينا بوحي لقى يابا وهرمرا أنا قارو ورك سي أذا بوسكو بوحينا يميا هو أنا صار ماكو صبر بارس معنا هدوني يجمع كوي معنا وحسوا مالا يعني وقتي هاي سجلوا من رياضة مدة الأركاية إيه مدة الدبقلة فرق أدوين أيها ودحين دبقلنا يقول سمسي أود كوشي يشك لكنها إلاوين أنا ولا شكاوين أنا هاي بل في روحي كو هذا ولا شكاوين كلها ولا تنمض أشياء سجاب كشو ولا شكاوين قيمانك ولا ذا مركا لبيت مثلا كحنانينا ما حكا دكتي كليه حريرك ديغا مو داغنا لبادينا حريرك ديغا او كليه هدو اهان لها xilli hore ayaan wax badan jar lahaa maba yareysteen جيا وريا جيا كجوجا كده وريا هسمين جوجي يا اخي كوكو دعمد حتى جيا جوجي شيلها نقلين جاري جوجي وريا هسمين صوبي يا اخي جيا مايا أدريان جيا أبوي يا عمي أدريان جيا
وحير اسق ولا جيا كالي بدبادي أليكس جوجي waan soo kacayaa waan fiirinaynaa garee Elsa axadii waxaa la sheegay in dagaal dhacay dagaalkaasna maari koofin ee lagu soo dabamaray 7 sano ka hor gantaal Syria lagu soo dhuftay ay ku dhimatay markaasna meesha hawlgal ayay u joogtay 10 sano u dambeysay waxa ku mashquulsanaa dagaal fara badan iyo hawlo dhibaatooyin fara badan bay u soo martay si ay xisbiga ugu soo noqoto kana waxa lagu magacaabay dabaaldegid Elsa xilliga bixleena la gaaray sideen kula Elsa Yaasiin may looma baahna iska fariiso wax walba adiga kugu dhacayna waa maqlay run ahaantii aad ayaan uga xumahay saaxiibada magaceeda muxuu ahaa aniga saaxiibada Elsa ayaa la dhahaa barasho wanaagsan Elsa aaday qurux badan tahay runtii ka gudub ay maxaan ka caawiyaa jiya
waxaan kaa rabaa inaad iga caawiso sidii shaqadeeda aan ugu laaban lahaa waan ogaa xaaladda aan ku suganahay iyo shaqadaas inay adag tahay laakiin wax walba oo aan sidaa ku samayn karo waan ku dadaalayaa waajibkayga waan gudanayaa haddii ay noqoto qoraalada haddii ay noqoto riboodyada intaba inaan qaban karo jiya hal mar u kaadi run ahaantii aniga aad ayaan kugu naxariisanaya wax walba adiga kugu dhacayna waan ka xumay laakiin dhacdadani habeenkii wixii kugu dhacay ma qusayso okay jiya haddii aanan qaldanay maadaama indhaha aad beeshay adiga shaqadaada ma aadan weynin qofka bini'aadanka waxaa adag hal qalad haddii uu gal shaqadiisa si fudud inuu ku waayo khaasatan qof adigoo kala micnaha hadalkayga wuxuu yahay wax walbaba sharciga kala dambeyn ayay leeyihiin wax iska socda ma jiraan jiya abay adiga maxaad samaynaysaa war badan ma baahniya gaariga gala waryaa guriga ka tiiradan iga fur hey waryaa waryaa silahana gelin war maxaa sameynay gaariga jooji jooji gaariga jiya iga raali noqo aniga sharciga inaa jabiyo way igu adag tahay middaa inaa sameeyana waajib waaye run ahaantii aad ayaan kuu raali gelinayaa waddo kale iima bannaana waryahoy indhool maa tahay waddada ka leexo anigana maad ii keentidna maxaad iigu diidan tahay jiyaa gabadheeday ma maqashid maya hooyo soo kuma dhiin ha isoo wicin ma doonaya in aan qof la hadlo dhowr marna waan kuu sheega arrinkaa keligii inaan ahaada ayaan rabaa gabadheeda jiyaa beri inaan kula kulma ayaan rabaa macaanay haddaad ii imaanin aniga ayaa kuu imaanayo muhiim miyaana haa gabadheeda arrimaan kaala hadli rabaa hadda ii sheeg jiyaa waxay ahaataba beri ayaan kuu imaanaa waayaha jaaw hay hoosha ma dhammaysteen ma sii wadanaysiin Alice beri hooyo xaggeeda ayaan aadayaa adigana guriga ayaad noo ilaalinaysaa aadan kuu jecla waan kugu faanaa runtii haye dheh
laba habeen ka hor taariikhda marka ay ku beegneed 7 January 5 saac habeenimo wadada Georgia Street waxaa lagu waayay gabar yar oo lagu magacaabo Amy asxaabteeda qaar ka mid ah aan wareysanay waxay sheegeen 9 habeenimo inay gurigeeda ka soo baxday waxayna doonaysay saaxiibkeeda inay la kulanto ilaa markaasna gabadhaasi dib uma aysan soo laabanin booliiska waxay baaritaan ku wadaan asxaabteeda qaar ka mid ah iyo sidoo kale familkeeda si gabadhaasi loo helo news kale ayaa jira dadka bariyahan waxay isla dhaxmarayaan hal hadalkaas oo aad u batay hadalkaasina waa cimiladiina isbedeshay sidoo kale bariyahan waxaa la sheegayaa dagaal gaabgaabe inay ka dhaxeeyaan Greta Thunberg iyo Donald Trump Elsa Elsa saan kuu sheegaba waxaan rabaa hooyo xaggeeda inaan aado guriga noo sii ilaaliya hay okay sii joogya okay bye waa ku soo laabanayaa ما صنتها هاي مروة مكعاوية وين أم باهني waaya gabadheeda eelay eedada or gacanta ka soo qabo هاي soo bax mahadsanid macaantadeeda bye باي wax isma bedelin haa wax walba waa sidoodii adigoo keliya ayaa isbedela macaantadeeda waad saxantaa waan isbedelay
jiya macaanay ilaahay hadda miiga xanaaqsan tahayna maxaa dhacayna maxaa dib iigu soo celinaysaa ku dhowaad muddo 3 sano ah ayaan watay laakiin hadda waxaan dareemayaa inaanan u baahnayn oon ka maarmay jiya sidaas ha dhihin adiga gasho qoorta kalsoonidaada ha ku cayaarin jiya kalsoonidayda kuma ciyaarayo inuu igu ciyaaraan diidana wax kale ma jiraan hooyo idhageyso cuntadaas kama fiicin cuntadaa maalin kasta adiga cuntid hoo kafeegaan hadda hoo kafeega cab mahadsanid waxba isma bedelin jiya gabadheeda shaqadaada boolisnimada dib inaa ugu laabatid ayaan rabaa guriga inaa fadhiisa looma baahna booran ayaad ku noqonaysaa shaqadaada dib ugu noqo waa iga waano qofaan aniga ahaynoo ku dareemi kara ma jiro dhibkaaga waan garan karaa gabadhayda suldaamadeyda maxaa kugu dhacayna gabadhayda isbatoora siin adiga mala hadashana waayahay muxuu ku yiri isbatooraha muxuu idhihi lahaa waxba ima haaye gabadheeda jiya adiga daacad ayaa tahay adigoo kaleetana adduunyada ma saarnay ogow waxaan dareemayaa gabdhaha facaayoo dhan inaad ka dugantao ka daacadsan tahay gabadheyda jiya waxaan u baahanahay shaqadaada dib inaad ugu noqotid kartidaadana bannaanka soo dhigo libaaxadeeda qof kaa daacadsan adduunyada kuma noolee ogow waxay ahaataba halkan maxaad iigu yarta hooyo ii sheeg gabadheeda adariyaan saaxiibkiisa ayaan imaaday arrintiina waa kala hadlay aniga wuxuu u baahan yahay meeshii iyadaheed inaad ugu tegtid anigana midaas waan kuu ogolaaday isku day meeshii inaad aadid 2 maalin ayaad maya iigu lahayd laakiin hadda arrintaasoo dhan waa ay soo dhammaatay maya jiya arrintaas khalad kuma aadan lahayn gabadheeda walaalka waa isku dayday inaad badbaadisid siday ahaataba hooyo shilay ahaayeen waxaas jiya xaggee u socotaana waan baxayaa u kaadi gabadheedii eegaaga waa ka soo tagtay laakiin hooyo keligee waa bixi karaa maya gabadheeda aniga ayaa ku kaxeenaya iska dayaaqe anigaa isku filan hooyo ha isdhibin gabadheeda maxaa samaynaysaa nasiibkayga inuu hogaamiye ayaan sugayaa galoo tagsi ayaad waceysaa halo tagsi ma lii soo diri karaa 1 saac dhana xilli hore ma la ii soo diri karo waayaa dhib ma lahan 2 jeer taawo si oo koolka u jarmo city center haye waaya waan fahmay saacad waxay sheegaysaa 4 saac 39 daqiiqo haye marwo ma socotaana tagsiilo maa tahay haa ingram waddada 7aadaan rabaa waaya hanaa ku geynayana keen haye ma ku caawaya marwo maya mahadsanin
marwa adiga hindi miyaa tahana ها طبعا anigaba sidoo kale واو فرصة fiicane xoogaa qabow ayaa jiro daaqadaha ayaan kaa xirayaa old spice ma ku fahmin macnaha old spice ayaan ku ogaa haa aniga ayuu iga tegey waqti fara badanna waan wadaa laakiin aan ku weydiiyey adiga sideed ku ogaatay ii sheeg bal ila hadal seed ku ogaatay inaan ogaado ayaan u baahanahay goor hore ayaan ba iska ogaa maxaa yeelay muddo badan ayaan tagsigaan oo kale raaci jiray waayahay indhaha adiga maxaa kaaga dhacna sidee wax kaaga soo gaaray mise waa ku dhalatay shil gaare ayaan galay halkaasaan indhahayga ku waayay waqti fara badan ayaad halkan fadhisaa adiga maxaa dhacay caajis ma dareemaysid miyaana haa marwo biyaha nacab haddaa u baahan tahay waad mahadsan tahay maadaamaad biyo igu caawisay waa caadi dhammaan waan wada cabi kartaa dhib malaan hadhow ayaan cabaayaa muxuu yahay dhawaqaan maya gadaal alaab ayaa ii saaran dhibaato kale ma jirto waa iska caadi marwo dhawaqaan dhawaq caadi maaha gaariga maxaa ka qaldan jooji gaariga muusikada iga fadhiisa meeshaada dhaqaaqan ayaan ku dhahay fadhiiso maxaa samayna jooji ma fiican tahay adiga soo ma fiicnid gadaal maxaa saarna albaabka ayaa furmay anna waan soo xiraya marka adiga gudaha ku laabo dhibaato kale ma jirto ma iga hubtaa ama been ii sheegaysaana maya beenkuuma sheegaaye gaarigii saarna waan ku imaanayaa nahaya yaad wacaysaan adiga kan teleefonka warya isiida marwa ma fiican tahayna muhiimaddaan ka hadalno adiga waxaad igu dhahday gabar ayaa gaarigaas saarneed adiga ma igu hubtaa maadaamaada wax arkaynin macnaha waa sidaan aniga dareemaya sidaan hore kuugu sheegayba mudane ninkaas gabar ayaa gaariga u saarneed waa la hadlay muusiga ayuu dheereeyey kadibna aniga besigaraale noqo haye david maxaa dhacay nii sheeg talii beedhiyaa ku soo wacay arrintana degdegay u eg tahay waayahay marwo waan ka sii tagaa david ayaa warbixinta kaa qoraya mar dhowna wixii warbixina waan gudbin doonnaa ima aaminaysid miya haa dabcan waan ku aaminayaa waxbaa ka cabsan warbixintaada waa la gudbinayaa hay waryaa gabadhan waa inaad warbixinta ka sii qortaa waan sii baxaya maxaa iiga baahan tahayna adiga maxaad samaynaysaana adiga waxba ha ka cabsanin caawiye ayaan ahay aniga waa ku baryaaya iga fogow aniga inaan baxa ayaan rabaa biliisi siida horaa waxaa loo yidhi dadka xun dunidan kuma waaraan anna halkan waxaan u joogaa xumaantoo idil inaan gacanteeda ku baabi'iyo anna waxaan rabaa dadkaas xun inaan kaa badbaadiyo waa ku baryaa isiida qofaan u sheegaayo malaa waa ku baryaaya
hooyaday hadda ka hor waxay igu dhahday maalin maalmaha ka mid ah qof ayaa adiga qalbiga kaa dhaawici doona waxaadna noqon doontaa ugu dambayn qof aan wax naxariisaa lahayn shiiriyaa adiga halkeed aadayna gabar da'deeda lagu sheegay 27 sano indhaheedana ay baroon yihiin timaheedana binki ay yihiin ayaa waxaa la cadeeyay xaafadda Mia Wales inay ka soo baxdo iyadoo xaflad u socota 9 January gurigeedana kuma aysan soo laabanin isbuucan gudihiisa waa markii labaad ee la weynayay gabar riboodka waxa uu sheegayaa gabadhan inay hooyadeed meel walba ay ka raadisay laakiin aysan helin markii ugu dambeysay qof arkaya waxa uu sheegayaa inay ka soo bixisay kalaabka Alcantara ee ku yaal xaafadda Eastfield 10 habeenimo ay taxi raacisay waxay xirneed garab madow iyo sidoo kale goono silfar ah Elsa xilligan baxa ayaa la gaaray Kevin riboodka shalay oo keenay ninka Robert lagu magacaabay isoo dib dhaqsada ayo waxaan ku weydiinay anigu maxaan sameeynayaana maxaan sameeynaa maxaa la asaga wuxuu leeyahay ribood ayaan hayaa ku saabsan dilayga kasan oo baanay usoo wareejin marka maxaad sugaysaa maxaad ka hadlaysaana aniga miyaa qabanayaana adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad raadsato shaqadaas qof loo baahan yahay adiga waaya aniga ma ahan si toosna oo qabtaa loo baahan yahay haddaadan qabsan karin shaqadaada meesha maxaa u taagan tahay marka dhaqsa hadde feelkan ku dir ii keen weliba waan u baahanaa isla hadda taamawanka halkaa fadhiya maad arkayna siduu fadhiyay u cayilay kaa u dirsa shaqada maxaa dhacayna marna shaqo uma diraysid hadalladaas maalayacniga aniga ma baahni ma garatay kan qaad guriga geey hawshan ku dirno inay soo qabataa weliba sida siyaa badan u baahanaa manyac kale kaa marabo waayahay waan socdaa duqay dhegayso haa iska dhaqaaji waa qajaa wala aniga ayuu quslaya واو إنه عادي معها subax wanaagsan subax la mid ah magacaa Jiyaasiin Jiyaasiin prefikarna ayaa la yidhaha idhi karhkayga waa kan oo biyo ma cabbaysaana maya mahadsanid mudane riboodkaga xalay ayuu soo gaadhay waan akhristay haddii aanan khaldaneen adiga waxaan u malaynayaa inaad tiri caddayn ayaan hayaa haa mudane sidaad ku odhan kartaa gaadhigaa qof aftuuba ayaa watay arrintaasi sidaad ku caddayn kartaa caddayn ayaa loo baahan yahay mudane siday wax u dhaceen aniga ayaa kuu sheegaya gaariga ayaan soo raacay kadib dhawaq ayaan maqlay waxaan dhahay dhawaqaan waa maxay isagana muusiga ayuu dheereeyey waxaan ka codsaday gaariga inuu joojiyo balse waa uu iga diiday ugu dambayntii zaa'id ayaan u qayliyey muusiga ayuu dheereeyey qayladeeda ayuu ku qarinayay gaariga ayuu ka soo degay anna waan soo degay waxaan ku dhahay maxaa dhacay ugu dambaynna telefoonkayga anoo la soo baxaya ayuu arkay wuxuu isku dayay inuu ii dhibaateeyo sidaasaan kuu leeyahay ninkaas waa dembiile okay waad ku mahadsantahay maasha halka aad timid iyo warbixintaadna siisay wixii akhbaaraha kula soo socodsiin doonaa waanaad mahadsantahay dabcan hadda warbixintii aan wada oo dhan waad igala wareegtay soo maaha caddayntaan kuguma filno maya sad waxu mooday waxuma jiraan haddii aan indho lahaan lahaa su'aalaa i weydiin lahayd soo maaha hal su'aal ayaan ku weydiinayaa gaadhiga lambarkiisa misuu ahaana waan kuu sheegi karaa 5 da'diisana 35 ilaa 40 jir ayuu ahaa soo intaas ma aha maya 5 6 ama 5 7 haddaan qiyaaso da'diisa ugu yaraan 45 jir sideed ku ogaateena wax sidaa u adag maaha keliya indhaha ayaad qiimaysaa laakiin waxaad ogaataa qofka inuu dhawaqan xisaabsan karo waxna uu dareemi karo anna sidaas ayaan ku gartay
tusaale ahaan mudane wax walba oo halkan ka socdo waan kuu sheegi karaa qaas ahaan adiga waxaad aad u jeceshaa cuntada jeenayska inaad cunto cunta jeenayska inaad cuna maxaad ka ogaatay soya soos badanaa waxaa lagu daraa cuntooyinka jeenayska ay isticmaalaan adigu waxaad tahay qof wanaagsan wax walbana waad sheegi kartaa laakiin waxaan ku weydiinayaa gaadhiga gadaashiisa waxa ku jira ma garanaysaana intaas ayaa muhiima haddii aana khaldanayn waxaad aniga igu tidhi xagga dambe qof ayaa saarna xoog ayaana lagu watay soo maahana ahaa mudane laakiin adigu sideed ku ogaatina sababtoo ah waxaa niyuus ka maqlay miya wallis in ay tagsi ka soo qaadatay gabadha 10 b m markii ay ahayd anigana tagsigaas waxa uu soo maray 10:45 daqiiqo ku dhowaad 30 daqiiqo ilaa 45 daqiiqo ayaa intaas u dhaxayso taasi wax fudud ma aha hal habeen ayaa 2 gabdhood la afduubtay qisadaasna waa ay dhacday sidaas daraaddeed ayaan ku aaminay inay goobta miya wallis tahay jiya waxaan ku weydiinayaa meeshaa markaad taagnayd haddii uu qof ku wata meesha sababto adiga kuu qaaday maxay tahayna middaas ayaan ugu la yaabanahay laakiin inaad fahansiisay ayaan doonaya mudan ninkaas wuxuu arkay gabar masaakiin oo indhoola ah oo tagsi sugay sidaas daraaddeed wuxuu isdhaa ayadana hore u sii kaxayso gabar indhoola soo wax walba kuma samayn karin sababtaad uga shakaday maxay ahayd adigu waxba maad arkay be waad saxan tahay ma ii caddayn kartaa sababtaad uga shakaday adigu indhoola ayaad ahaday waxaan uga shakiyey isla waqtigaaba biyo ayuu i siiyey anna waxaan bilaabay su'aalo inaan weydiiyo su'aalahayga ayuu ka xanaaqay wuxuuna igu qasb biyaha inaan cabo sababta uu biyaha kugu qasbayena maxay ahayd ma fahmin waxaa macquula biyaha daraagis inuu ku daro laguma kalsoonaan karo waa saxan tahay markaa kadibna old spice jaakad gariijaha ayuu watay sababtoo ah mar aan gaariga bannaanka uga soo baxa oo aan wada dagaalamaynay ayaan gacantiisa kadis ahaan u taabtay saacadda midig ayay ugu xirneed dadka badanaa saacadda gacanta bidix ayay ku xirtaan soo maaha waad saxantay markaa isagu muxuu yahayna waa indian aniga waxaad igu tidhi ninka aftuubaha tagsi ayuu watay anigana wuxuu doonay inuu aftuubtay gabadh horena uu soo aftuubtay waxaad kaloo aniga ii sheegtay in gacanta bidixda saacad ku xidhnaa hindiyan uu yahay ahaa mudane haddaa garashyada ayaan ka soo jeeg garayn karaa gaadhigaas 2 daqiiqoo keliya ii kaadi haye wax yar kadib waan kuu soo laabanayaa waad saxan tahay haddeertan ayada wax kasta way ku sheegtay soo maahana teeda kale sooma laga yaaba ninka afduubaha ah gaari gadaal in loo saarnaa wax kastana way dhici karaan informationka u buuxuna ayadaa ku siisa yaaqe wax kastoo suurtagal waa in dhici karaa marka waxaa loo baahan yahay adiga inaad aaminta yaaqe maxta sababta aad ku diidaysa hadda ayada waxay kaa sugaysaa inaad aaminto weliba gudaha ayay ku jirta waad ogta soomaa waxay igu tidhi isagu biyo ayuu siiyey biyahana way ka diiday waana ka shakaday biyaha iyadu way dhalayd sidee biyaha uga shakadayna taasi wax dhibaato malan waa in dhici karta soomaan qofka dhool yahay dareen ayuu leeyahay in wax fahma laga yaabaa maya middaasi aniga macquuli lama aha macquul maan maxaad ka waddaa haddana ii sheeg bal biliis baliis maxay tahay shaqada lagu diro waa inaad qabataa ugu horeentay kadib waa lagu dilacsinaya noo ima markaas anaga adoo hawshaan soo gutay weliba soo dhaqaaji runtaana miya haddii aad dilacsinaysayd kiiska ii diyaari oo qabanaya mahadsanid mudane hay maxaa sugaysaa waan ku sugaa xaggayga u soo tuurdhaqsee koobiyo maxaa sidaas u samaysay yaaqe doqanaa taa doqan soo qabso haddii aad rabtid si dareen inaad u ciyaarto waxaa loo baahan yahay xirfad dheer ah soo qabso waryaa doqanyo soo carar maxaad sugaysaa haddii kale waa ku garaacayaa waaw sidaan sidaa ku samaysane laba daqiiqay kaaduu ku soo laabanayaa
día no nos cuida cuando debería. Nos va matando por las calles, no hay que sobreviva. Será tu amigo, tu vecino y serás tú algún día. Juegan con fuego, la paciencia de la gente parece mentira. qaraabay wayna salaamay ma taqaanaa qof idinkaydin ka mid a oo istifaal ka shaqeeya awkii armakasoo kaarlosa kasee adigoo raaliya qorxal ma kaa heli karaa meesheegay uso ingiriisi kula hadal fadlan minaha waxa waaye carlos aa meesha ka shaqeeya maogtahay carlos aad meesha magashagayso xaafad finiston ii sheegbo horta aad waa saxan tahay xaafadaasna maalin way xiran tahay habeenkii la ka shaqeynaa geeyo caado gey karnaa laakiin meeshii dirabtid cidka siis habeeraatee ma lahan waad mahadsantiin adigu hindiya miyaa tahayna maya bangaaladeshan ahay aniga saacadda adoo imsadii 3:30 dhiman waay wax ma cunaysaa maya ma cunayagi dhaaf yaqe baay halow maxaad tidhi 20 daqiiqo kadib agtaada ayaa joogaa waan baxaynaa halkaynu joogo ayaa lay sheegay yaa waaye ma hubtaa miya walis inay tahay maxaad ku fikiraysaa meeqa gabdhoodaa meesha tambenka leh oo goono silfarna wata intaas ma fahmi karani meeshan aniga ayaa maamulo ka ah adigu su-aal ima weydiin kartid jawaabtoo keliya hayse adigu ma hubtaa gabadha in gaadhiga lagu kaxaystay haa si fiicanaan u hubaa gaariga xitaa waan arkay tagsi ayuu ahaa si wanaagsanaan u arkay gaadhiga kalarkiisa taarkadiisa ayaan kaa rabaa ma sheegi karo ilan hore uma aanan arag tagsi noocaas oo kale ah tagsi noocaa kale ma araga waxaad ila egtaa qof been sheegaya maxay tahay sababtaan been u sheegay waxaad ila muuqataa qof been sheegaya waayahay hadday sidaa tahay arrintaa mar hore maxaa u soo gudbuweysay oo aad u qarsta noo sheeg bal idhegeysa marka hore waxaan ku dhahay waxaan arkaa isagoo gaarigii sii gelinayo kadib waxaan u malaynay isbitaal inuu u kaxaynayo wax kale ma jiraan waxaan islahaa labadooda aqoonna isku leeyihiin wayna isfahansan yihiin haye gabadha xaguu geliye noo sheeg qaybta gadaal ayuu geliyey qaybta gadaal aniga ayaa fadhiyey ee meesha iga dambaysa ayuu geliyey adiga wax kale miyaad noo sheegaysaana haa waan kuu sheegayaa gaariga gaari madow ayuu ahaa tagsina muusan ahayn ee gaari iska caadi ayuu ahaa laakiin meesha ka hadlaysa anigaa saarnaa maxaa dhacay maxaad ku hadlaysaa kuma aanan fahmin aniga waxaan isku dayayaa adiga inaan ku caabiyo waanad fahmay waan ku fahmay maxaad ka waddaa gaarigii indhahayga ayaan ku arkay tagsi muusan ahayn ee gaari caadi ayuu ahaa waan hubaa indhahaygaan ku arkay ayaanba ku leeyahay maxaa dhacay gabadha indhahala maad aaminaysaan aniga hornaan sheegayaa waxaan kuu sheegayaa maraan ku baahdo aniga ayaa kula soo hadle ee dibadda iga bax ayaan ku leeyahay haye iga bax ayaan ku leeyahay waayahay waan tagaya haddaba oy kaalay waad arkaysaa idinkana andriyan joojiya hee ha sameynin muhiimadda nafteedaa siinin ee walaasheeda adiga mid la socotaba jiyabayo furaha idib baan ku baryaa andriyan halo halo yaa ila hadlaaya halo
yaa i soo wacay هلو هاي maxaan kaa caawiyaa walaal waxaad iga caawisaa gaadhi madow oo caag wada inaad meelaha ku aragtay ma ii sheegi kartaa maya waxaas aniga ma xasuusto ma hubtaana haa dabcan haddii aad aragtid waxaan kaaga baahanay kaadhkayga inaad iga soo wacdid kaadhkayga waa kana hayloobin waayahay isoo wac diyaar waaye haye mar kale wax soo weysa miyaa haa maya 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 eles aniga waxba cuntaa kuma wado cuntada aniga ayaa wataa iga raallaaho inaan dahnaan ayaan malaynayaa ma baxnaana haa qoladiina geerashka waxaan weydiinayaa gaadhi madoowe caag wada miyaad aragteen maya ma arkin mudane haye adiguna maad aragtay no anigina ma xasuusto mudane haddii aad aragto anigay soo wac kaadhkaygana waa kaa Okay, mudane. haye okay habeen wanaagsan habeen lamid ah waxaan weydiinayaa qof intiyo tagsiilaa miyaad aragteen kaadhkaygu waa kan haddii aad aragtaan isoo waca okay isoo wac haylowiyaa okay waaye adnayna maray waxaan weydiinayaa gaadhigan dib ameen miyaa lagu sameeyey mar hore wax qabo badana wax kale miyaad u baahan tahayna may mahadsanid eeg bal nicol ayaa soo garaacaya adigu ma ad aragtaana dhibaato ma laha halow waayahay dhegeysa waan kuu sheegayaa aniga waxaan arkay gaariga ma rabtid inaad i aaminta laakiin aniga lacag uma baani ee waxaan arkay ayaan kuu sheegayaa waa sax arrinta kursiga gadaal been ayaan ka sheegay laakiin shilka markaan arkay aniga waa naxay kaduun meesha waan ka carray laakiin waxaan kuu sheegayaa gaarigaas inaan arkay tagsina ma ahayn gabadh waa lagu afduubtay ma aaminaysid miya halow halow ahay muxuu ku dhahay wuxuu igu yidhi gaadhigu tagsi muu ahayn teeda kale been ima sheegaya micnahayga been ayuu sheegayaa laakiin tagsiga been kama sheegayo ee midda kursiga dambe ayuu been ka sheegay waa arrin wanaagsan ma hubtaa inaad wax kale u baahnayn may mahadsanid
sidaan telefoonka ugu hadlayba adigu waad aamusantay maxaa kugu dhacayna xoogaa waan fikirayay waxaana macquula nikiil inuu run sheegayo inanka anigu ma aaminayo wuxuu kala ogyaha haba yaraatee ma laha waayahay mar kale koolka muxuu ugu soo celiyey waan qaadana waana ogolahay arrinta kursiga dambeen ayuu ka sheegayaa laakiin waxay iila muuqataa arrinta tagsiga in ay runtiis tahay wiilka markaasna haddii aan qiyaasan lahayn tagsiba in uusan ahayn baaritaankeennaba wax micnaa ma uun lahaan lahayn waxaan qabaa fursad kale in aan siino oo aan mar kala wacno okay middaa dhibaato kuma qaba imika ayaan garaacayaa waana ka xunnahay lambarka aad wacday waa mashquul fadna mar kale ku soo celi bal fiir waa doqon xun ka waran guri inay iibinayaan ay iska dhigayaan warbixin yar oo keliya ayaan u sheegayaa waa awaalmarin iska yar wax weyn ayay ka dhigayaan waayahay si fiican ayaan u fahmay okay tamaam waaya hadda gurigaan u sii socdaa 15 daqiiqo kadib dharkaan soo bedelaa waana ku soo wacayaa okay bye عادي معايا اوه نو gacan galay hadal waxba say muusa sheegin inuu dhibaataysan yahay macquula halow kevin lambarkii u dambeeyay la soo hadlay in adiga agta ayaan kaa doonayaa adigu halkan sii fadhi waan kuu soo laabanayaa brefikanna ayaan ahay halkan maxaa ka dhacayna dhaawaca madaxa ka soo gaara dhaqso isbitaalka waa inaan geyno isbitaalka cusub ee new victory hospital midka waddada grand saaran baa haa waa 52 iska maxaa ku soo dabagelayaa jiya dhakhtarku wuxuu sheegay dhaawac xun madax ka soo gaadhay laakiin wuu fiicnaanayaa ninkii madaxiisa aad ayuu weyn yahay miyaad la yaabtana taa ayaa ku fikirayay waxaad cuntamad baan tahay may mahadsanid isugu waayey
halkaa maxaad ka samaynaysaa adigu ma xishoonaysidna xalay oo dhan iyada ayaa ku soo jeedda ku ilaalinaysay maxaa ka galmidaas ma anigaa ka dalbaday waayahay sheeg xalay adiga maxaa kugu dhacay aniga xitaa ma ogi ma ogiya maxaad ugula jeeddaa ma ogi iminka adigu waxaad leedahay madax ayaa laygu dhuftay sabab la'aanna way igu dhaceen adigu mid cabsanaydna maxay tahay sababtaad igu dhaqmaysaa sida qof xun inaan ahay oo weliba dembiile ah marka hore runtaa idin sheeg idinkana waa di aamin weydani ilaa haddeertaana waa di aamin la'adiin laakiin waxaan idin sheegayaa tagsi inuusan ahayn marnaba nikiil tartiib isdeji yaaqe annaga waan ku aaminsanaa kaama shakisan bis iga joojiya yaaqe runtii labadiin dhexdiina waan ku waashay waxaan idin sheegay ha beeraateena ma lahan horta mid ma ogtiin aniga meesha ma u joogin wax walba aan idin sheegayna been ayay ahaayeen lacag oo keliya ayaan u baahnaa haye hadda ma faraxsan tihiin xaggaad u socotaana nasiine inaan qaato waad socon kartaa asxaabteeda sidaa u jeediin aniga iyo walaasheeda waxaan dalxiisa aadnay walaasheedana waa askariyad jiye ayaa la dhahaa iska barta waxaan raab miya mise gabay waa adila ii sheeg ha ilowina baayana kaa dheerahayaa waa iska caadi laakiin ogow cid sidan kugu daawanaysaa ma jirto hooyo waa ku barya qoftan u sheegno waxay fahansan tahay maxaan u sheegaa inaan ka fiicanahay yaaba ku gaaro labadiinaba anaanile waaye hooy diyaar waaye halo deliveryan kuu keenay xilligan ayaa ii soo dhiibay halo meeshana gaarigaygan ku dhex arkay muhiim wayaan isdhaa sidaa darteed ayaan kuugu soo celiyey isi soo dhiib inta aan lagu qabanin ka hor dembigii uusan kugu sii badanin waan kuu sheegay war adiga iska daa hooyadii xataa arrinkan kama hadli karto waxaa u baahan tahay cunug yar inaad ka fikirto cunugaa yarkaa iska daa maya jiya cunugaas yarka waxaan u baahanahay inaan noloshiisa ku qamaaro mideeda kale jiya arrimaha shilkaaga marar fara badan ayaan akhristay oo waxaan ku dhahay iyadaba dil ayay ahayd booliiska ayaana kuu fududeeyey hawshan ayadaa xaaladaada oo aanan wanaagsaneyn iyada katiinad gacmaha ugu xir lahayn inuu noloda laga yaabi lahaa xilligan marka walaashawen aniga haddeertaan waxaan ku dhihi lahaa labadeennaba isku mid ayaan nahay oo waxaan isdhaanna ma laha isku mid ma nihin noocaaga iyo waxaad tahayba waa naqaanaa maxaa kale guri jajaban ayaad ku soo kortay noloshaadii horena baaba ayay ahayd sidaas daraaddeed dumarka aad ayaad u necab tahay waxaadna aaminsan tahay inay daciif yihiin mooda aniga marnaba mihi ayaan ku leeyahay waan ka sii xumahay waxaa sheegaysana run maaha aniga waxaan rabaa ciyaartan aan kula ciyaarayo in aan ku raaxaysto oo weliba aan ku dhibaateeyo si tartiib tartiibah aanan la fahmin ugu dambeynna ilaa adiga aad ka guul daraysato oo noloshaba aad nacda ayaan ku leeyahay jiya ani ma ay dhibaatayne maadaama aan kula dagaalamayaa doqon ayaa tahay wax mataro ah niyad jab istarees caruurnimadaada dhibaatooyin aad la soo kulantay ayaa kalifay inaad wax mataro noqoto dhaqanya xunka ah ku bishaarayso waan kula dagaalamayaa wax matarayo psychologiga madaxayga inaad ka fogaato ayaa kuu wanaagsan jiya haddii kale noloshaada mugdi ay gelaysaa haddaba mugdi ayaan ku noolahay arrintaanna waan soo gebagabaynaa ugu horrayn cunugaas waa inaad badbaadisaa
إيه وع بريد فيه بريد فيه نكيل dhibaato ayuu ku jiraa isbitaalka si dhaqsaa ugu tag باور بنكيغي ما إيه كانتين صاحب نكيل isbitaalka ka tagin wadada ayaan ku soo jira isug ناكان يوميشان نكيل نكيل ما joogtaana halkan ayuu joogaa نكيل waxaa qasab inayna banaanka u bixin biridfiina waa uu soo socdaa waan la hadla waa ku barya aniga waan sii baxayaa macsan نكيل ha bixiya qacod suway banaanka amaan maaha ninkii yaa ku raadsanayo igu kalsoono ma dhade maxay taa sababta aan kugu kalsoonaanahay war maalinkan ku arkay ilaa hadirtan dhibaato ayaan ku jiraa hay meesha ma sii jooga aniga meeg adiga meesha inay kan soo baxna kan hasame نكيل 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 هاي وريا أنا كان صباح dhaqso iska dhig hore ayaan u soconaynaa adiga midaan uma baahnid aniga ayaaba kula socda ha ku fikirin inaad qabato dhaqso dhankan ka soo bax dhaqaaq waa faraxsantaa soo maahanna aad baan ugu helayaaqay arrinkan laakiin ha isku dayan wax khaldan jiyaa taleefonkayga qabo jiyaa taleefonkayga qabo dhaqsayga qabo jiyaa qabo muxuu istaag eega dhaqaaq ku dheh elsa elsa war dhaqaaqa dheh elsa nabad elsa
هلو نكيل halkee joogtaana jiyaa meeday telefoonkaada maanta laygama qabanayso halow nikiilo maalinta koorkaba ku garaaci doona adiga lambarka sida ugu dhaqsaa badan baadha ayaan doonayaa waayahay waa degdegsanahay haya waan sii baxaya ka soo daba dir okay Elsa! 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 ciil badana jiya way wanaagsan tahay hey idhagaysta waxaan ku leeyahay halkan aad sii joogtaa ee doonay ambalaasna uwac berti xaggeen joogaa jiya sama wanaagsanid isbitaal maan joogaa haa isbitaal ayaad joogtaa Elsa aawe waaba isla soconee nikiil Elsa aawe jiya iga raali noqo waan ka xumay jiya marnaba looma baahnayn isbitaalka inaan ka tago aadaan ugu xumay jiya
si wanaagsan ii soo fiiri weliba sida hooyada oo kale sidee dareemaysaana waan fiicanahay gabadheedu waxaan kaa rabaa galaaskoo inaa aadado oo maalmo aa soo nastoo jabiga soo bedelatid askarta ayaa gacanta ku soo dhigaysa abaalkiisana waa la marinayaa gabadheeda ma cararaaya aniga inaan soo qabto ayaan rabaa askarta ayaa shuqul kulay arrintaas arrimahaas ka bax ayaan ku dhahay gabadheeda waan caawinayaa jiya ilaa hadda sidaada ayaad u madax adag tahay waxa iska kaa bedela haba yaraatee ma jiraan waa sidaadi fiiri macaanto xarunta ogoomaha xoogaa xataa nala joog meeshaa ku badbaadaysa wuu isoo raadinayaa arrintan waa mid qaasa siduu ku ogaanaya meesha aad joogtidna yaa jiyaa ciyaalka biri dalxiis ayaan u wadaayaa beeraha adigana raac hubaal meesha waa ku badbaadaysaa waxba kuma soo gaarayan gabadheeda wiilka xataa hore u soo wado magaciisa muxuu ahaayna nikiil haa nakiil meesha ayaad ku badbaadi kartiin horena u soo wadan kartaa ma i fahantee waan ka fikirayaa jiyaa waa ku baryaa suldaamadeyda naraac waa ku baryaayaa waan ka fikirayaa ayaan ku dhahay waayahay waa mahadsan tahay taliya waa isaga naftigiisa midkan karaysar bt karowsar waaye kevin waxaan kaa doonayaa magaalada oo dhan adiga baadhi gaadhi noocan oo kalea oo madowa okay waxaan u malaynayaa magaalada baryaha inaanu gaadhigaas ku badnayn laakiin waxaan kaa doonayaa gaadhiyaashaasi macdarada lagu iibiyo waa inaad si ogaadaba baadhaa okay waa diyaar ku dhaqso waaye ugu dambayn adigu waad ismuujisay maxaad sugaysaa waan tegaynaa haye adiguna dadaalka galaba jibaar hay welwel iyo wax kaloo dareemaya maa jiray sheeg okay mu kalan kuu soo laabaha waa mahadsan tahay ugu salaama digtoore jiya stays ma xasuustaa nacamta gabadhii kilaabka haa teleefonkeeda markii la baadhay lambarkaaga ayay soo garaacday markii ugu dambaysay 10 bisha may ahayd haa 10 waa la isoo wacay weliba qofka ilama uusan hadlaynin waan hubaa ninkaas ayaa telefoonkeeda iga soo wacay haa waad sacan tahay ninkaas waxaa naloo sheegay inuu dhakhtar ka shaqeeyo hadalkaaguna sax weeye waxaan ku ogaanay markii adiga irbadda kugu muday irbaddaas waxaa isticmaala dhakhaatiirta oo keliya irbadda barboofalka wax laga helaa dhakhaatiirta ninkaasi waxaan kaa obahay inuu dhakhtar yahay ma garatay mideeda kale wuxuu wada gaadhi biiter cruiser ah tagsi ayuu shabaha soo maha nikiil sax waay kaafil ayaa liistigay diyaaraya ninkaasna waan qabanana shirkadda waxaa naloo sheegay gebi ahaanba inay iska joojisay gaadhiyaashaas hoosaarkooda sidaas daraaddeedna magaalada kuma badnaan karaan laakiin waan raadinaynaa mideeda kale jiyaa inantayda waxaan kaa doonayaa meel ammaan in adiku geeyo naftaadana ku badbaadayso ninkaa waxaan kuu sheegaya meel kasta uu joogo ciidamadeenna ayaa ka soo saaraya nikiil ayaan geynayaa meesha agoommada waa yahay haddii ay saas tahayna kafeel idinka ayaan raacinayaa waxaan ku weydiinaa gabadha indhoosha sheekadeeda ma akhrisane qofkan cadowtinimada uu qabo maxaa waayene miskiin ayuu dile run ahaantii dadka noocaas aragtida in lagu togto ayay istaahilaan run ahaantii waqtilxaadirkan gabadha way badbaadee waa gabar geesiyada si walbay ahaata malwa eldhar adigay ku sugaysaa aan ku weydiiyey adiga xanuun ma dareemaysaa wax xanuun ma dareemayo saaka xataa ma aanan dareemin waaya way wanaagsan tahay
tan kale isbuucii ugu dambeeya waan ku imaan waayay sababtoo ah anigii familka bannaanka ayaan aadnay okay dhibaato ma lahan hadda ayaan fiirinaynaa waa caadi aan aragnaa wax walba inay hagaagsan yihiin ayaan kale haddaan fiirinaynaa waad mahadsan tahay waa hagaag run ahaantii aad ayay u wanaagsan tahay midaan waan ka xumahay waan ka raargelinayaa waa iska caadi oo waa tahay hadeertan wax walba waa okay way wanaagsan tahay hadda shaqada waan dhammaynay ugu dambayntii haddana waan baxaynaa okay qolkaaga kor waay dhanka bidix aade mahadsanid asaga muusigiisa muusiga caadiga ma oose ahayn wuxuu ahay raab camal laakiin masraxyada inuu ka soo muuqdo aad ayuu u jeclaa asaga wiil qiiro badanna wuu ahay sidoo kale wuu wanaagsanaa adariyaa ma taqaanaba may ma aqaano laakiin marar fara badan ayaan arkay waxqabadkiisa wuu wanaagsanaa hoo bustaan adiga ayaa iska leh mahadsanid teeda kaleeto waa mahadsan tahay maalinkii iyo habeenkii fikradahaas maskaxdeeda way ka guuxayaan mana aqaano wax la doonaya noloshan in aan sameeyo dhammaantiin maanta waxaa inii sheegayaa ninkaasi waxaan doonayaa sida ugu dhaqsiyaa badanla inaynu soo qabanno idhegaysta wakhti kale ma haysano adigu albaabkaa tag ninkaasi waa nin hindiya da'diisu waxaa u dhexaysa 40 ilaa 30 dherarkiisuna waa 5 ilaa 10 natiijada u dambaysana waa tan dhammaan waa inaad iga jeekaraysaan 3 ilaa 4 dhakhtar weeyaan dhammaantiin waxaan doonayaa inta hadha inaan dhammaystirno qofkaasi qof kale magaciisa ayuu isticmaali karaa dhammaantiin waxay niga doonayaan ninkaasi sida ugu dhaqsiyaa badanla wayna soo qabannaa waad fahamtay soo maahan wax su'aal qaba ma jiraa okay dhammaantiin waad iska bixi kartaan
carruurteeda aniga beri dambe ayaa soo noqonaya naftiina iyo ilaali iskana taxadirayaa libaaxadeeda is ogowyaahe maxaa dhaca adigii ima ogaanaysid miya labadiina is ogaada iskana taxadira macsalaamo baay hay carruurteeda isdiyaariya safarku uu dheeryahe baashaala mararka qaar waxaan jeclaystaa meel aan meeshaan ahayn in aan tago micnaha meel aysan ii joogin dadaan jeclahay famil iyo asxaab si ay ii daysa cabsida ah qof aan jeclahay in aan waayo tusaale ahaan hooyadai iyo aabbahay andrian elsa soo ma fiicnaan lahayn noloshooda haddii aanan ku jiri lahayn xilligan waxyaabo kale inaan ka hadalno soo ma wanaagsanaan lahayna tusaale jabigoo kale aad u macaan badan yahay sawirkaaga qolka adrian ayaan ku arkay dharka yuniformkana aad ayaad ugu qurux badneed dib ma ugu laabanaysaana mar kale kuma laaban karo sida yacni naga daamaalaa yacniga biridfi haddii aad wax dheertaa waad awooddaa midaas isaga wakhti kastoo la arka wax cuno ayuu ku mashquulsan yahay waa sacantahay waayahay aniga waan fikiray waxaan isdhawa wanaagsanaalet adiga xitaa ciidankaana ku biirta maxaa diidayo dharka ciidanka haddii aan mar xirto waan ku qurux badnaanayaa haa runta haddii aan ka hadlo waxaan aaminsanahay kartideeda inaad leedahay nin boolisa oo wanaagsan inaad noqoto maxaa dhic adigana waad noqon kartaa maxaad u dagaalama la'aday shaqadaada waxaad aaminsan tahayna waa inaad u dagaalantaa sida adrian uu sameeyo kale anigana aan samayn rabo iga ballanqaad si wada jira inaan u dagaalamayno i dhegayso gudaha haddii aan galna ka waran dhaxan ayaan dareemayaa ma dhaxmoonaya tartiib ya lugta kor u qaad tartiib haa maxaan kaa caawiyaana gaadhigan ma adiga ayaa iska leh haa okay anigu baadhitaan ayaa samaynayey adigoo raalliya idhi kaadhkaaga ma arki karaa haa dabcan okay waad mahadsantahay indiyaan aniga xataa sidoo kale goor dhoweed gaadhigaaga dib habeen miyaa lagu sameeyeyna maya waayahaye waxaan ku weydiinayaa feesto maalimihii ugu dambeeyey miyaad tagtay maya okay haddaad dhammaystan bixi karaana haa dabcan waa caadi waad bixi kartaa ey
ey haddii lacalla aan ku baahano ugula soo hadlaynaa waad noo imanaysaa waad mahadsantay okay waaw saacaddaad qurux badan tahay adiga bidixla ayaa tahay saa laajigeeda ayaad midigta ugu xidhatay saacadda midaan maadanahayna sidoo kale gacanta midigta ugu xidhaa saacadda aad ayay qurux badan tahay waayahee ma dhammaysatayna hadda ha n adigoo khalad i fahmayn gaadhigaaga wanaaqiisa may tusi kartaa aan ku weydiiyey qoorta maxaa kaaga dhacay xalayaan shukaansi shadan ka imaadano haa waan gartay igarale noqo waxaan ka baqay inaad dhibaato isgaadhsiisid haddii aanad aniga ii sheegin marka maxkamadda lagula su'aalaha lagu weydiina waxa aad anigii maxkamadda igu geyn kartid soo ma ahanna soo ma saxni haye hadda ma dhammaysane xalay shukaansiga qabyo ayaan uga soo tegay akhay mahadsanid halow maxaa dhahday goorma waan soo socdaa wax yar ii kaade wakhtigii gaariga uu daba socda nooc oo ahaa qofka gaaraas kale ayaan doonaya inaan ogaado magaciisa iyo adreeskiisa waxa uu yahay intaba
aadan ugu xumahay jiya isbitaalka haddii aan mar joogi lahaa waxyaabaha noo idil ma dhici laheen maya adiga inaan ku raaligeliyaa loo baahan yahay maxaa yeelay dhibaatadan darteeyaad u maraysaa dagaalkan waa kayga anigii isagu noo dhexeeyaa waan ogaha beritii beri in la gaarin ninkaas laganoo geenayo hadalkii shayddaanka adres kale miya tim kale ma soo dir anigana waan ku imaanaa diyaar ayaan ku soo socdaa ogow nikiil maba ogeyn biyaanada inaa garaaci taqaanee All spice. jiya carar nikiil nikiil jiya ya caawi jiya nikiil si fiican gacanta ugu qaba cadaadiyaaqe waaya waaya jiya ya caawi qabo dhaqso ku xir saandhe qabano
kevin maxaa ku dhacay wuu dhintay maxaa dhahday wuu dhintay meeshaan joog waan kuu soo laabanaya halkee aadaysaa gudaha ayaan u laabanayaa jiya waa ku baryaa gudaha gelin garab ayaan u baahannahay arrintan waa inaan soo gebagabeeyaa wakhtigiyaa la joogaa tiimka hadda ayay gaareen guriga kalena waa eber lifta bukiska cid ku nool ma lahan kanna waa eber sidaasaa noola sheegay 15 daqiiqa ayaa albaabka garaacaynaa albaabka hala jabiyo dhaqsada david johnson kor aliga soo huwiyo awaya taliye ma hubtaa meesha inay tahay meesha saxda ahayd ii sheeg taliye Avery! orod dhankaas soo hubi soco waxbaa ka walwalin adiga wax kastana way ku hagaagayaan hadda anaga garabkaaga taagan okey garaaca wadneeda wuu shaqaynayaa maxaad sugaysaa daktarku waa dhaqsa haddee waaya doktorka dalawaca okay okay gabadhni indhooshaar markeeda ii suuraa si uu dhaqsiya badan ii keen sababtoo warbixinta meeshaan ku imaana ayada inoo soo gudbisa ma ogtaa waaya taliye
dhagarta ugu weyn oo shaydaanka wata adiga aqoon ma u leedahayna dunida ayuu ku qanciyaa inuu ku nool yahay isaga oo keliya laakiin hadda waxaa jira mid isaga ka yar jiya nikiil ma fiican tahay waan fiicanahay wax walba way dhammaadeen wuu dhintay hay inakeen askarta ayaan wacayaa dib ayaan u soo laabtay aniga
ogeysiis macmiil hadduu ku yimaado qof sheegaya inuu